waxaa maanta xarunta afisyoon ee magaalada Muqdisho ka furmay shirka golaha wada tashiga qaran kaasoo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda madaxda shanta maamul goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shir gudoominaya kulankan waxaana inta uu socdo diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya afayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray sida tan shirka golaha wada tashiga qaran oo uu gudoominayo ra'iisul wasaare Roble ayaa ka furmay magaalada Muqdisho kaasoo looga hadlayo dardargelinta hawlaha doorashooyinka diyaarinta habraacyada doorashada golaha shacabka raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka oo wali la soo xareyn iyo sidii hore loogu wadi lahaa doorashooyinka dalka ka bilowday shirkan ayaa waxa soo iclaamiyay ra'iisul wasaare Roble toddobaadkii la soo dhaafay kadib kulan fogaan araga oo la qaatay madaxda maamul goboleedyada isagoo dhinaca kale ku booriyay dardargelinta iyo hufnaanta doorashada Shaafici Shaaciye Bulsha TV